adduunyadu way rigaaday, waqtigu raad cad yahay, runtii been baa dumaasha. Waxaan filayaa waa sugaanta aan usoo xulay barnaamijka Soomaaliya Toos. Ereyadaas aad akhriday Fadxi, horta maxaad ka fahantay adigu? Aniga cumar waxaan ka fahmay wax badan oo isbedelay, sida ay fanaanta Faadma Axmed ku sheegtay, waxtar adduunyadu way rigaaday, waqtigu raad cad yahay, runtii been baa dumaashay. Rasuulka siduu jeclaa wadaadada raadin jiray, macnaha way isbedeleen. Marka waxay leedahay naflihii raaxada jeclaa, rasaas baa lagu jiraa. Weliba ereyadan hoosta ka calaamadiye aadka xiisaa leh ku jira heesta waxaa ka mid ah naftii raaxada jeclayd rasaas baa lagu jalaada. Runtii waxa weeye waa sheegaysaa in yacni xaalado badan oo si lagu yaqaanay si kale isku bedeleen. Marka raxmaanku ha inoo sahleeyo tiri rag iyo dumar laysma dhaamo riyaa lagu wada jiraa. Weliba beerta lagu dhammaantood riyaa ku wada jiraan. Beerta lagu wada jiraana way ku dartay. Faadma Axmed Dambiil baynu kusoo dhaweynaynaa. Saa Fadxi noo sheegtay waxaan filayaa Soomaalidu hadda waa toostay. Marka la socod wanaagsan barnaamijka qaybta mid daalada ku jirnaa. fanaanadan hadaynu daadoyaasha xusuusino waa reer Jibuuti oo fanaanadta hore waaweynaa caankaa bay ku jirtay. Weliba dad badan waxay ku xusuusan doonaan heestii Soomaar Soomaar Soomaar. Heestaanna waxay ka mid tahay cumro heesaha sida aadka ah dadka waayihii hore joogay waqtigaana jooga ay dhageystaan. Tusaalena ay usoo qaataan yiraahdaan raggii dumarnas ma dhaamo riyaa lagu wada jiraa, dadka dhammaantood waa wada riyoonayaan. Aad iyo aad nala daawada iyo barnaamijka Soomaaliya Toos.
kugu soo gudbinay in iyaguna aad u heli doonaan aad iyo aad riyadana laga wada bixi doono maxay inagu xigaa